magacayga zahra is axmed waaye waxaanahay aasaas ah iyo milkiilaha udug flowers udug waa xarun lagu iibiyo ubaxyada dabiiciga iyo hadiyadaha ubaxyada aada u jeclaa fikirkan waxay ugu dhashay xilligii jaamacadda dhiganay ardayda ahaa ee 2018 ay ahayd 2021 afur intaasna inta u dhexeysa waxaa waaye mar fikraddiiyaa qoraayo mar researchkiiyaa raadinaayo koorsooyin businesskii waxaa dhiganaayo so 2021 afura markii dambe maalinta jaceylka hadda anaga aada inooga duwan tahay maxaa la dhahaa hadda dhalinyaradii zaaida waxayday u fahmeen waxaa ka garan kartaan maxaa la dhahaa xarunteena ka garan kartaan wada maxaa wada jaceyl waaye maanta hadiyadaha ubaxyada waxa dhan waxaa ka wada dhignay meel wada jaceyl ah maxaa la dhahaa sanadba sanad ka dambeysana zaaida dadku usii fahmooyiin hadda 2023-2024 waxaa waaye farqi badan oo u dhexeeyo anaga ubaxyada ahayn waxaa waaye way kala duwan yihiin laakiin maalintan jaceylka 14 February waxaa waaye dadku waxay badanaa qaataan gaduudka maadaama gaduudku uu jecel yahay gaduudkii caddaankii aada u isticmaalaan hadda anagoo kale waxaa sameynaa isbuucii horaa bilaawnay inaa odharada maxaa ladhaha sii qabno bir odhara sameyneyne maxaa la dhahaa waxay noo tahay isbuuc zaaid mashquul badanay noo tahay dadka odharada waa sii qabanayne maxaa la dhahaa ilaa iyo taatiinka odharada ku ekeysiineyne si maxaa ladhahaa saxmadii u yareeno wixii dhan aa u manage gareyno hadda 2023 oo kale waxyaaba badanaa kasoo barna 2024 waxaabaa zaaid usii manage gareyne ubax maadaama uu yahay astaan galgacel uu yahay maalintan wax ugu horey qofka maskaxdiis kusoo dhacaya waxaa waaye ubax waaye in lamaanihiisoo kale ubax gaduuda u geeyo tusaale ahaan qofka markuu barfuum u geeyo mise oo ubax u keeno yacni waxa dareen kale oo qofka u jeclaysanaya ubax waaye yacni qiimo ahaan oo lacag mu ka fiirin laakiin wax qiimo ahaan markii la dhaho qofkan intentional wax u fiican maxaa waaye oo hadiid uu jeclaysanaya ubaxay noqonaysaa ubaxyada waxyaaba badanaa loo isticmaalaa yacni wax markii lahaa qofka soomaaliga oo kale maskaxdiis waxa kusoo dhacaya waxaaba gaduudka waa jeceyl kaliya waaye ubaxyada waxyaaba badanaa loo isticmaalaa hadda jaalaho kale friendship waaye caddaanka nabadaa loo isticmaalaa waxyaaba badanaa loo isticmaalaa xitaa qofka xafiiskiisoo dhigan karaa maxaa la ubaxyada anaga ahayna maxaa waaye eco friendly waaye kuwa oo maxaa waaye oo maxaa ladhahaa deegaanka oo saaxiib la ah waaye sidaa arkaysaa maxaa waaye geed waaye waxyada kale artificial oo magaalada ku oo aali jireen anagana sidaas ugu duwannahay waxyadana dabiici waaye caqabadihii jira waxaa kamid ahaa dadka artificial isticmaalayeen yacni soomaalida waxyaabaha cusub way rabaan haddana waxay dhahayaan waxaan yee dhimanin maxaa la dhahaa wixii freshkana way rabaan midkaana maxaa la dhahaa yacni inay bartaan waqtina ugu qaadato caqabadaha taasaa kamid ahayd hadda laakiin way barteen bulshada hadda way la qabsatee markii hore hadda farqi badanaa u dhexeeyo maxaa la hadda ubaxa dabiiciga way fahmeen xitaa hadda maxaa la dhahaa markuu imaana dadka maxay dhihi jireen artificialka isaga yacni macno kale muu kal lahaan jira laakiin hadda gabdhaha xitaa as fashion ahaana u isticmaalaan in sawiradii ay ku galayaan oo kale hadda valuegiis aaday u garteen way fahamsan yihiin hadda